ee horta Soomaalidu masjidka qiimihiisa ma fahamsana markaan runta sheego. Waxaana sababaya culimadii Soomaaliyeed baa fuuq baxday. Maanta masjidka waxaa ka awood badan odaga beelaha hogaamiya, iska daa ninka gudoomiyaha degmada iska dhaaf. Maxaa yeelay masjidku hadduu ummadda fariin u gudbi waayo, masjidku wuxuu noqonayaa mid dayacan. Maxaa yeelay nabigu sallallahu calayhi wasallam 23 sano ayuu dunida maamulay. Maalinkii laga soo saaray Mako qabl bictadiisii, qabla albicta, 13 sano nabigu sallallahu calayhi wasallam maka joogay, 86 suuradood oo makiha ku degtay. 13 sano kadib maka ayaa laga amray inuu maalin cad ka baxo asagoo ku qasban. Madiina ayuu tegay, wiig ayuu wadada kusoo jiray. Maalinkii uu Madiina tegay nabigu sallallahu calayhi wasallam 3 cisho kadib dhul buu geday. Nabigu sallallahu calayhi wasallam qof kastoo muslim muslima muslimaad way haysaa, siirada kutubta dhan way ku qoran tahay. Nabigu masjid buu dhisay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo aan madaxii guri meesha dhiga lahay guri reerkiisii, oo reerkiisa uu ku arki lahay, oo martidiisa ku arki lahay, asagoo samaysan buu masjid dhisay. Masjidku marka bulshadu markay bulsho muslima tahay, anigu horta waxaan la hadlaa adeer Sheikh Shantay, waxaan la hadlaa bulshada muslimka, cid kale anima qusayso, gaar ahaan waxaan la hadlaa bulshada diinta islaamka ee qiimo weyn agtooda ka leedahay. Nabigu sallallahu calayhi wasallam masjid buu dhisay. Gabadha muslimada marka ninkeeda uu dihaaro oo yidhaahdo anti calaya ka dhahri ummi, axkaamta masjidka ka qaadanaysa, masjidka nabigu inta timaado ay dhahaysa nabi allow warkaa baa ninkii qabay kala kulmay. Nabigu sallallahu calayhi wasallam ciidanka meeshuu ka diray waxay masjidka, wafuuda nabigu sallallahu calayhi wasallam masjidku ka diray, maaliyadda dadka wafuuda uu nabigu Yaman u diray Cali iyo Mucaad, dhaqaalaha iyo fardaha iyo sahayda ay qaadanayaan masjidka laga aruurinayay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda difaaca, wasaaradda iclaamka, intaba masjidkay ahayd. Marka maanta masjidka in qof looga naseexeeyo nusuus diideysa ma hayno. waxaana mugta wuxuu inay suuq leeyihiin. Soomaalidu waxay dhahaan cunugaan aabba lahayn waxay dhahaan wacal. Anigu marka waxaan isticmaalaya waa wax nasle. Adeer marka waxaan rabaa inaan ummadda nigu xiran aan u sheego, qadiyada ma dhammaanayso. Gabar kastoo Soomaaliyeed ee anshaxumo iyo diinta islaamka ilaali weysa, ay dhaqankay Soomaali gaarka u taho lagu yaqaana ay ilaali weysa, ay xumaan baraha bulshada la soo fadhiisato, waa magacaabayaa.